فهد ياسين حاكي داهر او كميدها سياسيين تي اوغو سامين تبادنا مغالة ده مغدشو اي عاصمة ده ودن كاسي سوماليا سنده اوغو ده بيجي سيدو قلانا اها تريها ابنگا قرانكا اياما ده وحا او سرسمي اوغو قوليستي كورسيغا ترسيغي سوياهاي خب سيرو اير سيغيز اي قولها شعبكا بارلمانكا جمهورية ده فدرالكا سوماليا او دورشدی سومانتا که قبضان تای مقاله ده بلد وینه و حانو هلی عدگاره یا تدباتن عدا حال که مشارحی لطرتمه یه ای احمد دایب احمده و ایسگون دنکی سهلی افر یا لباتن عدا فهد یاسین حاچی داهر ایاس مالمهی یا سندهی اگو دن بیه و حووها میدی سگو سوره دیسه یا سیدو کله عداد مقاله لگه دووی بای نقدهنه که اگو سامین تا بدنا ابي ده اي دولة ده فدرال کا سوماليا اوغو سامين تبادنا افريكانا وحا او نغضي سياسيگا اما باطاليها سامين تيسا لغا داريماي فهد ياسين او نغضي هلبان كاميدا بارلمانكا جمهورية ده فدرال کا سوماليا اي دادكو وحاي سيوهي نغدل سوغيان وحا او قبان دونو ما داما مركي كورا اوها تاليها ابنگا قران کا دولة ده فدرال کا سوماليا حسيشي دورشادان ما تلا دورتي ايا وحاي قليسا مرحالات كالي تاسو فهد ياسين سامين تيسا مر كالي اما بسانادا دا سو سعودا سيوين بلشادو اوغو لك تاقيسو وحا اي كودان بايدان تو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن الحمد لله الذي بنعمته تكون الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله اجمعين على رسول الله صحابة الكرام اجمعين القوة عم تأسينا يا في الشارع ماشي عند بعض الكسور كارتي يا رب تقصد وكبر السلام إلهي أنت لمن فيها ومحريستو أنت داوعا إلهي وعوفا وعيو وعفنا عندك بها الصيف مبكى لبادي حمد علينا يا ما أمرك دور الشد دوميها حبنها والوضعنا ذا دمان تو دوانو ما دعينا يا شقده هناك سن دي وقت جاي قليل سدو كلي وحانو ما دعينا يا مرت شرفك اللي بانا ذا لبدا أقل صاحب بدا كي من سفر دير سوغلا إيمان تيني جوغان مرغاتين كنا نقضان ويمد أيها السجارة هم هاد علينا يا وحان ربا هل كان لنا كيلا هذول لبك المدود مداني وسابسا هي مد حقا سوسع ضغط بنا كثاقا وسوغل دونا وسابسا دور شوين كي دخل كدعي كل إنت إنت أني قرأت كيغا سوغالي كرتوا دور شدي عفتو يوحي كدن بي تي عفتو مبانا جوغن إنت كلاوا دحتاقنا خط بسلام كل دحتاقنا لكن مرة أني اللي يعودين أيتنا يبو الرئيس مركة توحان كار كي توحان كار كان رأينا وشيك وقلوين كلاو سوسع مركة نيني حوالي نقنا يا وحال ابن الشيخ ونتو تهو يدعي marka uu duceeyo wuxuu yiri xalaa ku mar koobi doona abaarta ka baxaysa marka ninkii intuu san abaarta ka bixin baa calool xanuun badan ku dhacay aad buu shumay shoonkii ka badi xoolii u barakoobeen marka nin baa wiimid oo xiray inuu nin sheekhan ka duceystaan rabaa sheekh Abdul baa socdaa marka subana goornay ha u tagin marka doorasho gudbad shoon baa goornay yaa loo adkaystay انت markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xalibaanimadan ay noqoto mid si sax ah u matasha dadka u matalo tirsigeedu yahay 86 wuxuu noqon doonaa mid matalo baladweyne wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan wuxuu noqon doonaa mid matalo Hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid matalo Soomaaliya intaas buu lagu adeegi doonaa walaashay tarjumaa maxamed diiray taagan halkan marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdo aydan ka baran doonaa walaalaha asalkii assalaamu alaykum warahmatullahi assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi alladhi adhaba 'anna alhazan alhamdulillahi alladhi bina'mati tukun salihan wa salatu wa salamu ala rasulillahi ajma'in wa rasulillahi sahabati ikram ajma'in akwa عم تأسينا يا في الشارع ماشي عند بعض الكسور كارتي يا رب تقصد وكبر السلام إلهي أنت لمن فيها ومحريستو أنت داوعا إلهي وعوفا وعيو وعفنا عندك بها الصيف مبكى لبادي حمد علينا يا ما أمرك دور الشدر
doomiyaha xubnaha howlwadeennada dhammaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo geli doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay. Kolleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii cafto iyo wixii ka dambeeyey. Tii cafta unbaanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga liya codeynaya tana igu horeysa. Marka tan waxaan ka arkaa rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekh Muntuntu uu yidhi duce. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka duceystaan rabaaye, sheekh hebel baa u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin. Marka doorasho dad bal, shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo. Tirsigeedu yahay eber 86, wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. walaashay Kalinje Maxamed Diir ayaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdan ayaan ka baran doonaa. Waalaikum asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdulilaah.